مركز غير روح هسه والله والله ما يكفي مقالو بالتمر غلط والله ما يكفي مقالو بالتمر غلط وهي الضمير كيس وهدو ما يرنا ما يرد الضمير كيس نور يد وهلا مقالو معنا وتوي كي عينك يهين ومدح شوية أنا واحد كنت ترين لها what as tell us as loopta كزور شيء دم هو هاي مسبتالك إن هالك بارك الله وبارك مسبتالك meela nu soo marno dadkan wax ka yibineynay haba yaraatay ma jirto oo qaymka bakhaarada waad aragtaa saasay basaska ku hor go'an yihiin basaskina waxay baarin ka dhigteen wadada tii haday noqoto cashuur baa la dul taagay qofku meheradiisi hadaanu xorba wahayd uu cashuur ku bixinaya marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha dawladda hoose in si degdeg ah wax looga qabto hadii kale waxaanu samayn doonaa waan organize gareyn doonaa community-ga عشوف توشين دق دقة أيانو كسمين دورنا مجالا تيو عنا ونكسن دعوة ديال كسودا وهذا برنامج كار ونكوي جدونا حالة ده كل دوين أي كسوين هم بلشدا كل دقن عاصمة ده الجيسة وحنا برنامج كان يقلق قيب قاضنا يا سياسي عمر عداني يوسف وكم ده سياسيين تسمار الآن إسلام مركزنا فرنقية حالة ده كل دوين أي كسوين هم بلشدا سمار الآن نقول مقعد جاي عمر عداني برنامج كان يوحوي برنامج مهمة oo amin cid lagu dacweynayaa ma jirto cid wax laga doonayaana ma jirto cid mucaarid lagu yahayna ma jirto waxa weeye tabasho dadweynuhu in badan tabanayay oo ay doonayaan tabashadooda madaxweynahooda iyo dowladda iyo cid walba khusaysaba ay gaarsiiyaan waxa weeye mushkiladda jirta basaskii oo aad dalka lagu farabatay tagaasidii oo aad u farabadatay population kiyo batay dariiqyada iyo dariiq la maraa jirin dadkii oo maalintii qofku markuu binaadam yaani ku nool caasimadda markuu suuqa u soo baxo centerka magaalada islaahada tag cabsi ay ku jirto inuu nabad noqon doono iyo inuu gurigiisa ku nabad noqon doono iyo inuu gaari jiri doono marka barnaamijkan waxa laga soo sameeyay si loogu gudbiyo cid walba khusayso waxaanan tala ahaan oran lahaa arrinkan waa arrin u baahan in degdeg wax looga qabto oo dawladda hoose ee wasaaradda gaadiidka iyo traffic iskaashadaan basaska hadii aan u soo noqdo basasku waxa weeye laf dhabarta dalkan markay noqoto xagga isgaarsiinta basaska la'aantood iskuul inaan ma tegi karo inaan iskuul ma tegi karto shaqaalaha meelaha fogfog ka shaqeeya ma tegi karaan marka basasku yacni nolol maalmeedka dadkan caasimadda ku nool qayb libaax bay ka qaataan marka waxaa loo baahan yahay si iyagana hawshooda loogu fududeeyo shicibkuna dhibaatadan jirta ay uga baxaan in fikir lala yimaado fikirkaasoo caalamku siduu u dhaqmaba meel walba basas way ka shaqeeyaan laakiin waxaa loo baahan yahay fikir midaysan oo saliima oo basaskana shaqadooda ugu gudan karaan magaalada iyo dadka ku noolina ay iyaguna shaqooyinkooda iyo bisnesyadooda u wadan karaan bulshada caasimada hargeysa waxay la daalaa dhacayaan sixmada ka haysata ciriiriga wadooyinka kuwaasi oo mararka qaar khatar ugu jira inay ku naf waayaan dhibaatada kaga iman karta sixmada baabuurta حرض العاصمة ده بس كوسقط حلي هاللي إيشك ما تحلي هاي تبغى هذا صار يعني واحد شام يا لا لا دي واحد الله ضرب الله ودي ما يربع كذا تروح وصل كذا قطها أو جارلي والله يلا تيجي ما يربع يلا الله يوم يبقى يشوفه لو قرر ما يبقى والله كقرر ما حس هذا والله ما الله ما يكفي مقالو بالتمر غلط والله ما يكفي مقالو بالتمر غلط وهي الضمير كيس وهدو ما يرنا ما ير الضمير كيس نور يد وهلا مقالو معنا ودوي كي عينك يهين ومدح شوية وموس عسين له ومقالو ضحك قبل له دراسة مقالو خرج يقول سو كمية والله ما يكفي مقالو نتهاي ما يركي هلا دور نور يور نور يور نتهاي هلا قاعد يصير مقالو هو دوي يمكن مقالو الأحمر يلا وطلع يعقو مركا ما يعصب عصب هلا دور أما ما يدري هو رأي دم ما أبغى دنيك بره ولا تهيه يا إلى هؤلاء حريص ما أصلا هل الله طرف زين وحن كهر ليا والضحمة ده كتير تا حرقيسة تاسو كل فيسة تدكي يدو يدي مال المران اللي وياه قاديس كي ي ي يدسك يسكو عبد المان مال باركينو بابور خلنا نكتئب وشرين باركين أنت وحن كدرن ودوي كي لمر لها أو وده جوجان أو مال ألم مال عاد مرتو أنا الفاجو هلين ayaa ka sii daran waxaan oran lahaa oo anigu arrigii ku soo jeedin lahaa wixii aynu doonaynay ma hayno
وحفينا الله هيدن سيدو حلقة بدلو سيدو ما يركا بربرة وانا ركسرين عيدين وحسميي وحمر يا حوله وكساري مقالدي وحمر وحمر يا إيرو دير بيرو حق الله أكبر وحمر يا إيرو دير بيرو ودوي كيو حقاتي وحرور الله ما يرحلو قبل الله كلا حقو تايدان ما يركا بربرة أدو حالي يا واحد هاي اسبطالك دقمد اي اسبطالك مقالدة هرقيساء isbitaal ka soo xubbaahan yahay in loo sameeyo parking een wax qof baad keenaysa dhaawaca meel gaari aad iga tidmi haysatid aan waxan ku tarin laha what as tell us as loopta kasoor jeedam xun ahayn isbitaalka in halka parking looga dhigo isbitaalka oo waxa weeyaan asluubtaas dad gawaadhada dhaawaca dadka isbitaalka keenay dhibaato ku haysa een waxa weeyaan in yar meel aad gaariga dhigato malaha gudii waa laga joojinaya adigoo waxa weeyaan qofkaagu dhaawac oo isbitaalka laga keenay gaariga aad wadato meel aad gaadhiga tama laha meesha asluubta waxay ku qurux badan tahay in lagu bedelo parking oo parking ka isbitaalka looga faa'iideeyo dhaqaale ka soo gelaya ayaan ku talin lahaa imika masaajidkan weyn ee mustaamaca ee parking kiisi waxa loo sameeyay dad shiciba ayaa ka faa'iideystay waxa uu sameeyeen parking bay u sameeyeen dhaqaale ka soo gala masaajidka magaaladu waxay u baahan tahay in olole lagu sameeyo wada banayna inama yaro waxa soo baxay mariyo iyo saraawiil iyo huudheeriyo waxa naf lahayn wadooyinka ku yibinaya waxaad arkaysa ayaan daradayna haysata waxa arkaysa keeshali waxyaabahan dawirka loo yaqaan ee nigis iyo keeshali iyo sharabaad iyo ayaad arkaysa santarkii magaalada lagu yibinayo bil aanaka janabiga markay imaadaan way yaabayaan war waaxay dadkan keeshaliyada magaalada dhexdeeda lagu yibinaya waa fool xuma aad inoogu weyn caasimadii hargeysana waanu sheeganayna waxaad arkaysa maayarka xogeenkii hargeysa oo kula addis ababa la tartamayna addis ababa maxaad la tartami huu dheerkii waxaan kuuli laga baxay ugu liitay waxyaaba aan la isticmaalin ka midka ahaa ayaa santarkii magaalada lagu yibinaya bal imika halkana eeg daarasalaam horteeda keeshali baa lagu yibinaya waxaa lagu yibinaya nigisiyaa lagu yibinaya waa wax aad iyo aad looga xishoodo inama yar baad arkaysaa wadada bartinkeedii waxa weeyaan dhar ku yibinayo huu dheer dhibinayo saa waraaya wadada dhexeedii gawaadhida imika magaalada jooga way dhibayin meel allaaliya meelay dhigtaan ma laha cashuur baa laga qaadaa wadamarid baa laga qaadaa anigu waxaan ku talin lahaa waar dowladdan hoose fadhiid bay noqotay waxaan ku soo gaabinayaa dowladda hoose fadhiid bay noqotay waayo waxay fadhiga ay ka kacaan madaxweynuhu waa inuu soo jeestaa imika halkan aanu joognaa waxa weeye dariiqa bacdlaha waaheen ka maraa xagga midigta bacdlaha waaheen waa bacdlaha ugu weyn magaalada hargeysa cid waliba timaado waxaa jirta imika dhibta ugu weyn hadduu bacdlaha ka dhaco dab yari ama shil ka dhaco dariiqa loo soo kmeliya loo soo mari karaa waa kan kanna waa idinka arkaya siduu yahay marka waxay u baahan tahay arrimaha sida degdega ah wax looga qabto u baahan ayuu ka mid yahay dariiqani bacdlaha haysta dhibta haysta aad way aad bay badan tahay waxa weeyaan bacdlihii hadday xagga dabka noqoto meeshii wada baca ku xidhan bacuuna khatar cadiim weeyaan marka annagu waxaanu keliya codsanaynaa ama dowladda ka codsanaynaa iyo dowladda hoose inay bacahan faraha badan inaga bedelaan oo meelaha qaarkood waxaa lagu sameeyey jiingado sida jiingado waaweyn baa lagu sameeyey waxaan doonaynaa taasoo kale in jiingad lagu sameeyo si dabku u yaraado waayo maalin dhaweyto kale halkan ayaa gubatay layr baa qabsaday maalin sii horreysay xoogay ka soo wareegtay waxaa dhacday in meel loo soo maro la waayo in annagu dabeeto bahalo yar baan haysanay ku baktiino dowladda hoose waxaan soo gaadhay xilli dambe oan meeshii baktiinay talabaada kale waxa weeyaan dariiqa waxaa ku xidhan kaariyoonlayaal tagaasi waddadii oo xidhiidhiya waxaan doonaynaa halkan in lanaga hagaajiyo saddexaad waxa weeyaan imika wadooyinkii horteeda marayay sida taa ka maraysay iyo taasba way gogaayin taa laftaxna dowladda hoose inay wax ka qabato oo meelahan godgodka ay naga buuxiso talabaada kale waxa weeyaan leerka imikamkaan leerka oo kale ka hadlayno shirkadihii leerka caqabad badan baa jirta leerka isagoo wada hoolan buu marayaa bahalaa dushoodii wuxuu marayaa meheradaa dhexdoodii isagoo wada hoolan oo leerar fara badan oo saa isaga tallaabsan baa meeshii maraya oo iyadana dee dhibteeda leh oo inay dee maalin walba meel hoolan bad arkaysaayo saad u yeedhisa kaa raagayan cisho dambe wax yar lagu duubaya marka taana iyadana waan ka cawinaa doonaa iyadana dowladda hoose ciddii ku xaq leh iyo dowladda iyo shirkadahuba inay wax ka qabtaan.
dhanka kale waxaa khilaaf ka dhex taagan yahay ganacsatada bakhaarada iyo sidoo kale baslayaasha iskaga kala gooshaha qaybaha kala duwan ee caasimada Hargeysa oo ay sheegeen in aan lahayn goobo ay ku ganacsadaan iyo sidoo kale goobihi ay basasku istaagi lahaayeen halkaasina mararka qaar dhexdooda dagaal ka yimaado waxaan u baahanahay wadooyinka weyn ee burbursan yihiin waxaan aanu gudoomiyey gudida fulinta xubin kamid gudida fulinta maanay haddaba waxaan u cadeynaa odayaasha oo nahay istaankana waxyaalaha haysta waxa kamid ah baarkin laan annaga iyo bakhaaradii bay saysanaa oo maalin walba heebel uu ka bax dadkayga idin wadaagtahay xiir ka dhexeeyay ay maalin walba isku dilayna marka dawladdu waxaanu ka codsanaa cidda ay khusayso baarkinadu inayna kala jahayso ummadda oo meel fiican aanu istaagno wadooyinka naga burbursana ay noo hagaajiso alxamdulillah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabihi nasta'iinu calaa umuri dunyadiin anigoo ka mid ah ganacsatada somaliland aanhani muwaadina waxaan doonayaa inaan ka hadlo fikirkayga ka dhibto rayo runtana ubinaysay Star TV waxa weeye haddaan nahay ganacsatadii meel aliya meel aanu soo marno dadkan wax ka iibineynay haba yaraatay ma jirto oo qaybka bakhaarada waad aragtaa saasay basaska hor go'an yihiin basaskina waxay baarin ka dhigteen wadadii markay sidaa tahay meel aliya meel aanu soo marno ma jirto waxaan nahay ganacsatada xoolaha soo dajisa bakhaaradan wax ka iibineynay meel aliya meel aanu soo marno ma jirto waxaanu ka codsanana xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland uu sareey madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi in basaskan dulman meel loo sameeyo oo leenkii bilayska waragtay halkan weeye carwadii waa halkan hantidii guud intii lagu soo gaaray wax leenii madaxweyne basaska yaryar kuwa waaweyn waynad ku xareysaa oo ragga waaweyn ee ganacsatada ee iska jeexday ee fuuqyada ka taagaya inaad ka gaxayso ood ka eridabaan ku leen madaxweyne bismillaahir rahmaan rahiim haddaan nahay iskaashada basaska ee dalmar magaalada Hargeysa waxaanu ka cabanaynaa annaga oo ah dadkii dadka u adeegayay arday la'aanteed ma socdeen oo gaadi la'aanteed ma socdeen ummad la'aanteed ma socdeen keliya waxaan u baahanahay wadooyin iminka baabuurteedu waa kuwa meel allaaliya meel istaagno ma hayno dad waxaan ka codsanaynaa sabab la saha badan leh in ay wado meel baarkina loo baneyso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bulshada mulkiilayaasha meheradaha halka ku leh waxaa mushkilad jirta in baarkinadii meheradaha oo lacag badan dadka ka gashay ay xanibayaan basasku magaalada taas oo u baahan in loo sameeyo basaska meelo istaano istaagaan oo laga saaro magaalada santarka oo la geeyo meel dibadda ah oo ay ka soo baxaan oo halkan dhowr bas uun ay yimaadaan imaka baarkinka waa arkaysaan lacag baa ka gashay ninka hodheelka leh qolada dukaanka leh haddana meel alaala meel ay dhigtaan waa arkaysaan basaskii way xidheen iyo mushkilad weyn ayaa ka taagan suuqii hoose uu xidhmaya haddii si dhaqso ah wax looga qaban waayo cashuurtii hadday noqoto cashuur baa lala dul taagay qofku meheradiisii haddaanu xorba ahayn muxuu cashuur ku bixinayaa marka waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda hoose in si degdeg ah wax looga qabto haddii kale waxaanu samayn doonaa waanu organise garayn doonaa communityga cashuur joojin degdeg ah ayaanu ka samayn doonaa magaalada basaska waxaan ka leeyahay ruudhida meel noo soo marta ma hayno biyo meel noo soo maraan ma hayno aad baan ugu dhibaataysanahay marka waxaan u baahanahay in la kala hagaajiyo oo nin walba balayinkiisa la siiyo waxaa jirta wadooyin cusub oo ay dhistay dowladda hoose ee caasimada Hargeysa kuwaasi oo loogu magacdaray saaxiibada nabigeennii suubanaa naxariis iyo nabad kaliya korkiisa ahaatee ahna asxaabtiisii balse taasi beddelkeeda waxaa jirta wadooyin burbursan oo ku yaala qaybo badan oo ka mid a caasimada Hargeysa kuwaasi oo burburkoodu dhibaatada ay bulshada ku hayaan awgeed ay bulshadu ugu magacdareen gaaladii dhibaatada badan u geystay nabigeenna suubad keliya korkiisa ahaatee